بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود بعض موقال كانوا حين واحد يدونا كل كيسين يا جرمال كا عرادة دانكا يا جرمال كا ولوغي الميسي يا قريقو دا لغونا الرابي دمام بو واحد يابيه وغو وبيناء كل كاسي كدا عيان كسو خادة دونا كما مرنا وراركي وغو دن بي سوق كاليبسيغا فلن هدا جنا كا عصبتا سبسكرايب نوصار لايك شير كومنتين لبداك ما تانيد kulanka waxa uu ahaa kulan madow oo adag ee la sugay euro waxyaabo badan ayaa ku soo kordhay kulanka iyadoo labada xulbay soo kala baxdiga badan ay soo bandhigeen mucaaradda kulankanina ee heedba wacdara si gaar ah loo eegay dhanka jarmalka markay inuu agnana gurigooda lagu ciyaarayna xidigaha la soo shirtageen waxa ugu horeeya noya room isoo kala jonathan tah antonio rudiger jay kimich emre jan tony cruz laura sane ilkay gunduqan jamal musaili iyo kai havas dhammaantood xidigaha qaarkood waa la bedelay halka dhanka iyo sidoo kale Spain oo goolka ugu jira Ina Zeman Dani Carvajal sidoo kale xidigaha waxaa ka mid ah Normandon Emerick Laporte Marco Crolla Rodri Fabian Ruiz Lamine Yamal Badri Wico Williams iyo Alvaro Morata dhammaan kulanka waxa uu ahaa kulan si gaar ah loo eegay iyadoo labada xulba wacdaradooda ay ahaayeen mid si gaar ah loo eegayay kulanka ayaa waxa uu ahaa mid labada xulba wacdaro waaweyn ku soo bandhigeen kulanka iyadoo qaybta koowaad oo wacdaradu labada kool ama labada xulba ay soo kala dardar weyn ku bilaabatay laakiin inkastoo isjiidka kulanka uu daqadiisa ugu horeeyay uu bilaabay ba 13 daqiiqo markay socotay ba laba jaalo degdeg ayaa la qaatay daqiiqada 18aad ee soo gal 13aad ba xidigaha dhanka iyo jarmalka ayaa wada qaatay ba ha ka reebin dhanka iyo soo kala daqiiqada 29aad xidiga Normando Spain uu ciyaaraya isaguna sidoo kale qaatay bajaalihiisa koowaad qaybta koowaad ee kulanka ayaa lagu kala maray every ever labada xulo wacdaro weyn sameeyay iyadoona sidoo kale dagaalka ugu weyn uu ahaa midba midka ka dambeeya ciidda u soo gudbi karta wareega xiga Spain wacdaradeeda ayaa bilaawday isla daqiiqadii laga soo laabtay qaybta labaad goolka koowaad waxa uu dhaliyay Dani Olmo kubad caawinaad uu ka helay Lamine Yamal oo noqonaya xidigaha ugu daadeerka Euro ciyaaraya oo sidoo kaleba caawinaadiisa Williams iyo Sanchez-o Dani Olmo goolkaasi markuu dhaliyay ayaa noqotay Benes isla sara kacaan bax taageerayaasha dhanka iyo xulka qaranka Spain intaas wixii ka dambeeya waxaa la isweydiinayaa Jarmalka dadaaladiisa ugu weyn ayuu ma soo bandhigi doonaa mise laakiin ugu dambeyntii wacdaro weyn ayay dib u sii bilaabeen iyadoo weeraro aan kala joogsileen ay ku qaadeen bandhanka iyo goolka Spain ba Isbiin oo sidoo kale kubadaheeda deganaanshaha ciyaareysa laakiin Jarmalku dadaaladiisa ugu weyn isugu sii dabageynaya sidii kulanka uga soo laaban lahaa ama kulanka u barbareyn lahaa sidoo kalena iyo Jarmal Isbiin oo raadinaya inay hoggaankooda sii dheereystaan ugu dambeyn jaalihii ugu badnaa kulanka ayaa la bixiyay iyadoo Jarmalku isku darna uu qaatay ba jaalo gaaraya ba lix jaalo taasoo ka dhigantaa ba hal xasan inay qaatay dhanka Isbiin intaasina waxay ka dhignaatay daqiiqadii ugu dambeeyay ee 98aad ba waxa kulanka barbarraac ka dhigay ba xidiga kubad uu Kimijo madax ku soo taabtay Wirtz ama Florian Wirtz ayaa soo kala ba kulanka ka dhigay hal hal intaas wixii ka dambeeyay waxay noqotay ba in kulanka lasla sii aad waqtigii dheeraadka maadaama 90 daqiiqood labada xul wacdaro weyn ay soo bandhigay midba weerar aan kala joogsiin labada dhinac ay sameeyeen laakiin ugu dambeyntii waxay noqotay ba in dardarta wiilay sii soconayso iyadoona intaas wixii ka dambeeyay labada xulba dardarmid mid ka dambeeyay dadaaladiisa isku geenay iyadoo fursadaha ugu badan ee Jarmalka ay ku dhawaadeen inay hoggaanka ay u sar qabtaan waqtigii dheer ayaa laakiin Spain ay ka muuqato daal aad iyo aad u farabadan ayaa ugu dambeyntii ka faa'iideystay fursadihii ugu dambeeyay ee ka istaraatiijiga ahaa waxaana taasi keentay in gool ama soo kalaba kubada soo kala waqtigii dheeraadka ay heleenba Janiskaasi ka faa'iideystaan ba ayaa ugu dambeyntii waxay keentay ba in kulanka labada amni soo kala xulka qaranka Spain uu iska sii xadiriyo wareegiisa xiga iyadoo wacdarada ugu weyn uu sameeyay xidiga Moreno oo ugu dambeyntiina shabakada ugu soo hubsaday ba intaas wixii ka dambeeyay Jarmalka ayaa dadaal isku sii waday inay goolka ugu dambeeya ee laba hal hoggaanka ku qabatay Spain inay raadiyaan ba barbarahooda taasina oo ay keentay inay aboodi kari waayeen intaas wixii ka dambeeyay waxay noqoteen xulka qaranka Jarmalka la isweydiiyo ma barbareyn doona iyadoo waqtigii dheeriga ah ee 3 daqiiqo aha ay sii noqotay mid 3 kale ay sii raacdana ay noqotay 120 daqiiqadood ee 26 daqiiqo lagu sii daray ay sii gaaraysay ba intaas wixii ka dambeeyay Jarmalka gebi ahaanba waa laga takhalusay wareegii saxiga iyadoo la joogo
ariga dhanka ay soo kala gurigiisa. Intaasina waxay noqonaysaaba in Jarmalka gurigiisa lagu soo ciribtirayba, sidaasina sidoo kale uu kaga galbadayba dhanka Yuro laka soo kala naqana doonaba inuu sidoo kalena dhankaasi si toosa uga harayo wareega dhanka Jarmalka uu si toosna u noqon doono kulamadiisa isagoo gurigiisa jooga si toosna ugu hara dhanka sidoo kale Yuro. Dhanka kale sidoo kale Jarmalka wuxuu noqdayba xidigiisa mid wacdare sameynaya, laakiin Dani Carvajal ayaa noqday daaqadiisa ugu dambeeyay mid casaan toosa loo taagay kadib laba jaal oo kulanka u qaatay, iyadoo dagaal weyn uu soo kalaba kulanka sameynayayba wuxuuna noqon doonaa mid maqnaan doona semifinalka xulalka soo kalaba kulankiisa u ciyaari doonaba. Kulanka waxyaabihii ugu yaabka badnaa ayaa wuxuu ahaa xidiga Pedri ama xidiga daayarka ee Barcelona u ciyaaraya, dhanka sidoo kalaba jilibka kaga soo gaara murgacasho, laakiin dhaawiciisa waxaa lagu soo waramaya inuu noqonayaba mid aan diyaadi u darneyma, taasoo ay ka dhigantaa wili xidigaasina inuu kulamada soo aadana ama sidoo kale quarter finalka inuu kasoo muuqan karaba. Lamine Yamal wili wuxuu yahay bixidiga 16 sano jira ee sii noqonaya inuu cadaaladiisa wili ay sii soconaysaba. Haddii aan ka gudubno wacdaradii sidoo kale xulka qaranka Spain ee iska sii xaadiriyeen suma finalka, waxaan ugu gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kalibsiga. Renato Viega ayaa si toos ugu biiray dhanka iyo Chelsea 14 milyan oo gini, xidigaas oo si toos ugu biirayba tijaabada caafimaad iyo ugu sii marayaaba waxayna noqonaysaa Chelsea xilli ciyaareedkan is adkeynteeda wili ay sii socoto, iyadoo taasi ay ka dhigantahay wili wacdaradooda dhanka iyo suuqa kalibsiga wili inay sii socdaanba. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa si toos u shaacisay heshiiska Ricardo Calafiori, si toos ayuu ugu biiray heshiis dhaci doona ilaa iyo sanadka 2029, ayaana xidigaasi gebi ahaantiisba ka siixeenba. Taasina waxay ka dhigantahay in Arsenal wili suuqa kala iibsiga dagaal ee ugu soo jirtaba, waxaana taasi ay ka dhigantahay xidigaasi si toos inay ugu biirayaba wilina wax badan layska sii weydiinayo sida xidigaasiba waxyaabaha badan uu kusoo bandhigi karo suuqa kala iibsiga haddii Arsenal si toos ugu biiro.